abusaadka iyo hirarka gagaga barinan hadar ku socotiya banimaanka ku hayaaye kalgacayl hubaaliyo dadka hedu walagalo baynu gayga iga hirgalan maanka ku hayaaye howlgalkeedu wuu fudud yahay way hakranaysaane agadaama lagu xiiqayo malaha hiraage assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii raadraaca dhaqanka oo toddobaadkiiba hadaan oo kale aad ka daawataan xarunta tv ga somali news uu ku leeyahay magaalada hargeysa barnaamijka maanta waxaa martinoogu abwaan cabdiweli maxamuud gaboose oo ka mid ah abwaanada soomaaliyeed kuna dhaqan kuna nool magaalada hargeysa abwaan kusoo dhawow t v ga somali news kusoo dhawow barnaamijka raadraaca dhaqanka waad mahadsan tahay yacquub waanaan dhowahay waa tahay waxaad ka mid tahay abwaaninta soomaaliyeed dabcan kuna dhaqan magaalada hargeysa bal dadka kaa daawanaya t v-ga somali news ugu horreyn waxaad faahfaahin ka siisaa kooban waqtiga aad kusoo biirtay fanka abwaanimada ya taariikh noloodkaagii waa kuma cabdiweli maxamuud gaboose waa sax cabdiweli maxamuud gaboose horta marka hore magacayga waa sidaad sheegtay waxaan ku dhashay gobolka mudug degmada la yidhaaho gildugub 1986 kabacdii intii ka dambeysay burco iyo hargeysii halkanaan ku barbaaray waxbarashadeedii ka galay adugu dee anigoo yar oo reer baadiya markaa dee reer guuraa baan ahay anagu adugu muddo imika ah laga joogo ilaa 6 sano meel ahaana dee waxay soo shacbaxeen waxay noqdeen inaan markaa dee inta golo imaadaan ka sheegi karo oo aan markaa sidaa ugu soo gudbin karo bulshadii markaa kulley waa sidaa intaas maan kusoo koobi lahaa waa tahay kaboosi aad baad umahadsan tahay dabcan waxaan umalanaya inaad taarikh nololeed kooban aad siisay waad ku mahadsan tahay taarikh nololeedka kooban aad siisay dabcan barnaamijku waa barnaamijka raadraac dhaqanka raadraac dhaqanka marki la yidhaahdo qof walba waxa u filanaya caawa maxaa laga hadlaya maalin baa toddobaad walba waxaan ka hadalnaa dabcan barnaamijku magaca guud raadraac dhaqanka balse toddobaad waxaan ka hadalnaa qodob gaara oo dhaqankii hore iyo dhaqankan dabcan dhexdooda bal eegaya marka maxaad ka xasuutaa adigu dhaqankii hore maadaama aad ka mid tahay abwaanada soomaaliyeed iyo dhaqanka waqti xaadirkan hab nololeedka lagu jiro balka warantaas horta dhaqankan soomaalidu tadawur buu soo maray isbedel fara badan anugu dee 86kii baan dhashay kolley xiliyada waaynihii uu ku imanayay hoosu dhaca uu ku socday oo graafitigs hoosu dhacayay marka laga hadlayo dhaqanka soomaalideed sidaan udaan sheeko ku hayo dee waxay lahaayeen dhaqan wanaagsan oo dusha sare ka qurux badan hadday tahay siday u kala guursan jireen hadday tahay gartoodii hadday tahay maxaa idhaahaa dee qaab walba dee dhinac kasta oo laga eego bulshada iyo marka adugu kolley wax laga dhaqankan soomaalida keliya dhaliisha keliya u leeyahay aan sheegi karo un waa bahashan la yidhaaha qabyaalada laakiin sida kale oo dhan waa dhaqan aada qurux badan martida siday u sooraan siday kala guursadaan sida ay maganta u bixiyaan waxyaalaas dhan ku qurux badan yahay diinta ku salaysanna diinteenna islaamka waa tahay marka gaboosow waxaa jirtay berigi hore guurka sibaa loo kala guursan jiray berigi hore hablaha soomaaliyeed ama gabdhaha soomaaliyeed waxaa laga bixin jiray 100 halaad iyo baarqab iyo qori baa laga bixin jiray kuwaa laga bixin jiray 100 halaad baarqab qori iyo geey ama faras laga bixin jiray hablihii soomaaliyeed berigi hore aad bay qaali u ahayeen haddeer hablaha jooga laftooda waa qaali waa qaali hase yeeshee waxaa moodaa guurkii inuu guurkii hore ay dabcan
markii la eegadaan qodobka guurka ma ka hadalno inuu u dhexeeyo farqi aad u weyn dadkii soomaalida inaga waxaan ahay soomaalidu waxaan nahay dad baadiyaama soomaalidu waa reer guuraa inta badanna soomaalida boqolkiiba 96 markii la yiraahdo ama 99 markii la yiraahdo soomaalida maanta waxay isugu soo xorootay magaalo marka dhaqankii xogaa inuu isbedelay baa moodaa oo guurkii uu isbedelay oo sida hablaha loo goosan jiray isbedeleen maxaad ka xasuustaa adigu guurkii hore iyo guurka maanta su-aalada ka tahay gudiyo horta guurkii hore soomaalidu afar siyaabood ayaa badanaa inta badan guurku u dhici jiray gabadh waa lasoo dooni jiray laba qabiil baa isgaarka jiray geed baa laisugu imin jiray waa laisisiin jiray warad baa lagu kala qaadan jiray way qurux badnayd okay waa nooca ugu wanaagsan baa la yidhaah ta labaad dee ninku isagoo dhallinyaraa hantina aan lahayn maadaama aad sheegtay boqolyo lagu kala qaadanayo qoriyo laga doonayo wuxuu samayn jiray inuu gabadha intay heshiiyaan dee labada qof isla baxsadaan oo dabeedna dee sidaasoo marka dambena dee laysku meheriyo ay reer ku noqdaa mid kaleoo saddexaad baa jirta oo ah gabadhu dee inay badiido la baxsigay hanti uu kusoo geed fariistana ninkana aanu lahayn dabeedna uu yidhaaha ilmaadi ridii intuu rag haysto waa balkaalay oo la dhacoba iyadaba dhabargarac ayuu yaqaaneen qodobka afraad waa waxaa la yidhaaho heeren heerenku markaa xagga ragga kama imin jirayna dumarku haddii dee gabadho ku yaro weynaato gurigana joogto waxay samayn jirtay ina gurigan intay ka tagto ay meelaha tagto tiraada heeren baan ahay waxaan doonaya nin iguursada dabeedna markaa dee nin iskaga guursan jiray kole markaa soomaalidu waxay dhahaan wiilashu siday u kala dhashaan hooyooyinka noocan loo kala guursaday kala dhalaan waxaa u qaalisan bay dhahaan kaa hooyadii la doonay kala soo dhacayna uu ku xiga dhabargaraacda kan lala baxsadayna heerankuna ugu hooseeya adugu ya markaa kolley dee dhaqankaa quruxda badan ayay soomaalidu lahay waxaa dhici jirtay oo kale in gabadha iyadoo qolo usoo geed fariisatay waxaa la kala gaadan jiray dumarka gaadashada wax layidhaha jirta gaadashadu waxa weyaan gabadhan waxaa la hidiraacay waa hidiraaca waxaynu naqaano hidiraaca markaa waxaa laga yaabaa inay saddex ama labo nin ama gole oo qabiil ay mar gabar usoo wada fariistaan ya beri baa sheeko yaroo laga sheekeeyey nin baa inantiis saddex nin saddex qolaa soo geed fariistay qolo walba geed baa loo waabay waa la sooriyey halkaasay joogeen waxa u yimi nin kale markaa sheekaystaa ninka oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahaa bakaal miyuu ahaado magac saasa baa laygu sheegay magacdu meelaha u dhow markaa ninka ina gabadhan waa heshiis boqorka wuxuu yidhi ninkii ama gabadhan dhalay wuxuu yidhi gabadhayda balbarintoola waan bixinayaa laakiin nin walba bal faraskaaga iyo bahalkii hubkaaga ugu quruxda badan dee raggiin inanta doonayo soo fuul soo bandhig haa nin walba halku soo fuulo markaa ninkan bakaal la yidhaha isagu baqal buu lahaa maba lahaynba bahalkan fardaan iyo waxaan baqashu waa bahal iska dhalaa waxaa iska dhala dameerka iyo faraska markaa dameer faras saartay badanaa dameer kuma saarto faras kuma saarto dameerta laakiin dameer faras saartay ayaa dhala dabeedna ninkii wuxuu iska soo fuulay baqashii si yareed isagu oo yurdiyaanaban ku jiraatay markaa dee marka nin walba soo fuulo bahalkiisana meel golaha soo maro gabadhu ninkay doorataa la siinaya ya odogii waa arkay inanta dhalay tana dee nin iska yar caano buu ahaayo meesha mala laga garanayo tana bakaalah baqal usoo fuulay buu aniga qudhaydu sheekada kolin kastan yara dee aan umala awaalay anaga ku dhicinin laakiin gabay ka yara hadlayo saasoo kale ayaan sameeyey oo dee kolley guurka ku saabsan sidaa ka muuqan doonta gabadha waan jecelay ku darsoo ay dadayna way dhashay haa waan garta inantii de markaa yaraanteedii kulwa yaryar markaa mugti ayaan dawo yara sugayo dabeedna oo dushaan ka eeganayo markii dambena markii gaadheen adadu dadka way yara kala gurin waxaa isku dhacay isku yar dhac baa dhacay dee qabiilahan soomaalidu siday kala yaalleen waa kuwa isku dhaca
tan isku dhacba dhacdo waan yiri kara guur sax aan ka badi muddo waxay ku qaadatay dhig raadintii oo doob ma lagu dilayo bahalkii oo yah waxaan raadiyo barigii dambaan ku soo soo socdo waxaan u imey in gurigii adoo agtiisa meeshan doon yididay wax ku soo yiri dhigid okay laakiin waxaan imey iyo markaas saddex geed ay waabay kabadi saddex geed baa waabano soo u soo fariistay saddex nin oo kala u galo fadhiya soo dooray ha adiga afar ku aan socdo aniga markaa afar baan ku ahay waan gartay markaa aan geed baa loo waabtay inta kabadi soo dooray ha okay inantii tan markaan u deey talada wax noqotay markii sidaas oo kale dhacdo badana go'aanka waxa loo daayaa inanta leeyahay kabal u siiya sax ya la isku badee ha marka ayadu kay doorato ayaa la siiya tan markaan u weelantii ayaan gaar la hadlayaa een gabayar baan ka sameeyo xarafkan gaada leeyahay ku socda waxaan iri hadaan inoo bilaabo dan soo gudbinaya ee in yareeka gurgoogaad wa google dhigisi tabar yahay adoo gimin ah oo dhaafin gurigiin iyo gashaanti maanta tahad guud ka dabanayso intaasan ku goobayayo raacda ku gala wax dhan baan gudoodiga habeen guurayay dhaxay wax dhan baan gudan ku mariyo gabi ku mariyo gudankii ciideed wax dhan baan gargaarsaday haweeni goglaalahay wax dhanbaan sidii aar wax gegi ayar gaatam wax dhanbaan gurigiina galay geedagtiisna geedagtiisa yalla maxaa gubaaday tartaa dhib ugu soo gaadhay waan gaad gaaradii ku dihataan lunahay gacal sokeeya adigana gayaan baynu nahay waa gudboonahay nin gardaadintaadii ogaa oo ku gutirinayay ogaanka atahay qabiil dhalasho soo gaatay iyo ka guudka kaa xalaacsaday yan ku garanaynin egala lacdaada arko kula gawaan raacay miyay ku gudbin yihiin caqligu garasho weeyaan in kula socdeela maalinta dhala ha iyo dikan iska kaadka adigo inaan qurux badan halkaa mariya jalaas misimilba ha en waa tahay haddii aan dib ugu noqono guurkii aan afar baa jiray baa tiri afartan waxay ahaayeen heeran dhabalgaraac iyo gogol fariis ha iyo inaan lala biyo gabar lala baxsado afartaasi ahaayeen waan gartay afartaas waxaad noo sheegtay in ay ugu wiilkaas ugu muhiimsanaa hooyadii loo soo gogol fariisto ee labada qabiil isku aragtay ee la siiyey ee lagu xididay wiilka labaad ku sii xigay dhabar garaaca hooyadii loo jiray ha ninkaan hooyadii la soo dhacay dhabar garaac ba hooyadii ahayd ha oo dee labadii qabiil mid baa soo dhacay dee mid ahaan ee kan wuxuu dheeriyay labada qabiil baa isbixiyay soo ba sax kanna qabiil baa ku tashaday inay intan soo dhacaan ya kawaniga barkis waniga barkii wiye kan kale ka sii hooseeyay labadan qof baa heshiiyay waa sax en waa tahay en hagaag abwaan en kaboose en damcan guurka hore duu sida ahaa guurka hadeer balse ka waran maxaa isbedelay en afartii maxaa ka jooga hadii aan waxba ka joogin maxaa bal isbedel kale ku yimid en horti isbedel ku yimid halkaa imka laba qabiil way siiyaan gabdhah inta badan hotel baa la kireeyaa sawriye gabaatii yarad mar baa miiska la dhigaa dee horta yarad ka dib barigoore waxaa loohan jiray xoolo noola soconaya geel buu ahaa iyo faras iyo wixii lamid ah laakiin maanta dee sawriyadii gabaatii wixii buu halkan aan ku bixinay baa la oranaya inantana waa laysa siiya waxaa kaloo isbedelay dee inanku gabadha marku guursanayo dee inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay bay tiraahdaa soomaalidu waa maalintaad hooyadii guursanayso okay inankii gabadhii wadada la isku arkayaa dee ma waan kaa helay waa kaa helay baa lasa oranayaa dabadna waa la israacaya jacaylkan labadan qof ka dhexeeya waa jacayl ku dhisan xiiso ma aha jacaylkii muddada dheer qaadanayay ee labadan qof isa soo tijaabinayeen ee bahalkiini sheeke yar baan kaaga sheekeynayaa oo dhacdadii horaa nin baa gabadh dumarkan dee ilaahay xigmadda siiyey
bulshada ka yimid wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan yahay dee inaan dee sheekaysano guur baan kaa doonayaa wacankaas dabal waqtigii qabo goor galabaan tuu soo baxay dabad gabadha waxay tiri ma siyaasad doonaysa haa bakti waan ku qabtaa haa way waxaad ii timaadaabay ku tiri marka waayeel ku seexdo caruurtima soo jeedaan hadda doonaysa inaan hawsha ku dhameeyo waayey buu ninkii buu keenay ninkii hadduu u keenayba waxay tiri waad mahadsantahay adigu aniga ninkaygii waad su kahay kenti markaa waxay kutusaysaa jirabka ay dadkan hore yaradna laga qaado de qaalib ahay waxay adkeynaysay taasi dabeedna markan kobannimaadnaba diinta iyo bahalkii aan aadaa waxay adkeynaysay reerkan jiritaankiisa iyo in dhisnaado oo wixii dee maxay dhahaan soomaalidu si fudud kugu soo baxa si kugu soo galaa si fudud bay kugu dhaafaan ha laakiin maanta adee si fudud bay kusoo galaysaa si fududna way ku baxaysaa ya waa reerkii ka warramada oranaysaa su leeyay reerkii niyo baryahaba maxaa helayo waxaa waa anigii sii daayo hadalbi waxba ya oo maxaa deeo gabadha u furto maxaa ka biirayey buu kuleeyay maxaa ka biirayey ha miya la waayaday meel walba ya mid kale deenna waan kaa helay dad ku guursanaya ya waangad marka miya la oran karin haddii hablihii hore saa loo guursan jiray gabdhihii loo guursan jiray gabdhaha hadda laftooda aanti fara badan baa laga bixiyaa oo kuwa waxa lagu meersadaa cagaadhaysa konton kun oo doolarka Mareykanka lagu meersadaa damcan qaar baa gabaadhe laga bixiyaa hoteello waaweyn baa lagu aroosaa hoteello waaweyn baa toddobaad looga tumaa waqti bay qaadataa iyaga laftooda miyaa la oran karin dhaqaale aad u xoogan baa ku baxa miyaa la oran karaa si fudud baa lagu guursaday halka gaboos uu ka ledahay si fudud baa lagu guursaday fudaydku keliya hantida baxda maaha ninkan dee marka hore horta kontonka kun wax ku meersanaya laakiin de kulle dhaqaale badan baa ku baxa laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weyn labadan qof kalsoonida isku qabaan daal iyo de rafaad iyo de jirab noocaas miyay isku soo mareen oo dadkii dadka hore marayee halkiileen habeen baa darqi lagu kulmay inaad eed waan kaa helay oo caan kano balyo lagu ka warnaad oo kwanaaba kaa daran bay leeday iyadina dabeedna waa kaasoo aabaha ii sheego waa kaasoo waa dhantay dee
waa tusaale haddaan soo qaadano waa ninkii dayaxa iyo iyo ka hadlay sanateen ka qaadanayso ha oo ninkii isagu oo ilantii ninkii kale iska wada ninkii iska raacday ha walaal ninkaa dhibba ku dhacday yaa ninkaa dhibba ku dhacday ha gabadhii uu intaa waqti uu soo oo tiri ninkii bal ku soo sheegay ii sheeg oo ay tustay isaga iska raacday ninkaa mushkiladda ku dhacday horta isaga ninkaa mushkiladda ninkaas ma guurtay ma guursanay ma isee kulli ilaan miyey joogay baan filayaa haddii uu deen rigay oo deen raganimada wax ku furaysa haddii aad wax isku daydo ood ku guuldaraysato inaad haddana biri ku celiso haddana laakiin miyey jabto aniga muddo arrin adag bay ugu noqon lahayd waaba inaan la seexan lahaa bal maleyn ugu arrin adagtay ilantaadi awadatay oo saaxiib kale iska soconaya ay tiri ninkaygu waa kale aniga ninkaygu bas ku hayay xadhay taasaa makan xayaalkaas ay xanuuntay araaba madana gu dhacday markaa sheegtay wallaahi ma yara kulli mushkilad laakiin waxay ku tusaysaa gabadhan iyadu waxay doonaysay qof garaad kiisu koray oo la jaanqaadi kara iyo heerkanay taagantay guud ahaan daawad garantaa ayaa kusoo gabagabanayna barnaamijkii raadraaca dhaqanka tvga somaliya nuul sodinka gabanaya xarunta uu tv u ku leeyahay magaalada hargeysa barnaamijka waxaa idiin soo saaray dinana socodsiinaya anigoo yacquub cashe yaadhanka kamarada iyo farsamada waa guuleed aadan muuse barnaamijka wax marti noogu ahaa abwaan cabdiweli gabose kalgacayl hoba iyo dadkooxedu walagalo baynu gayiga iga hirgalaan maalanka ku hayaaye.